حاجة الدم اسكجلي حاجة الدم اسكجلي كي هور ورسو داف بس الشي مريسا بس الشوالية هدي قرى لك يا رب قرى ايو معناها عن دومركي دنكو وحي تاقيهين والرغم كورشين لا تسنتي لا صدر وحل الى حبد بشاشه هل دور الا قال وزير كاري ما حقوده صاحب سكي مرران وقشو بي عنيق نعكي السلام الله عليكم اصحابتي ذا اسون وشو وناكسن مال لها بين دور عصر برقب عيش وقت البيضي تاي او ناكسن مانتي وحان دول استاقي ناقاب كي بلشو ذا وفي العديسي arintii basasha ay soo kororteen hadii aan wuxuu tahay fadlan jalalka waa jalalka ayay ku soo dhow gacan furan committee ma dhux noo soo qorta free basasha ku soo qoray free basasha leegtan bramish ka noo saar wakiil maamina waayahay sheekh baddaado oo kamida dhinacna youtuber ka dhinacna culimada Soomaaliyeed ama nimid ma taqaana xagga diinta u janjeero sheekha baa wuxuu soo gudbiyay fariin umada Soomaaliyeed oo dhan afka ay ku qabatay fariintaas oo ahayd arinta oo fiican xagga dambeysiga xanuunada dhammaan ee xagga uu ku jirta iyo dabada aad ka sheeganeysid dibadda sheekha markuu fariintaas soo gudbiyay marka umada Soomaaliyeed falcelin fara badan baa laga sameeyay hadii dhankaasi Facebook oo posteeda aan fiirino iyo dhankaas iyo TikTok oo muuqaala waa suukin dhaxwada doonaa sidii caadada ahayd commentis kuma jiraan commentiska barnaamijkan commentis waa dhaafaa macnaha markii aan falcelinta bulshada la dhaho aragtida dadweynaha ma waa commentis iska dhaaf waa commentis lama xisaabin karo laakiin bal qaabkay bulshada uga falcelisay baas la fiireyna way hayd markii hore bal dhanka boostiyada laba boosti hal muuqaal laba boosti hal muuqaal saasan ku socon doonaa xasan salu wuxuu leeyahay xaajadii ayaa caawi laba xabo oo basal isoo hor dhigtay macnaha inta aysan sheekaduba bilaabin laba xabo oo basal oo waaweyn oo aday lagu baakin waxa lay oday xare kadib aan hoosha xareenayna amal ma jirto ay saaxiibkay bashiir cali muxuu wuxuu xarooday asagii iyo marwadiisa waxa la yahay hambaliyo ko waa hambaliyooyinka xataa baashan waa gaartay maanta meerkooda dhacay qofkii basal tayala hayana oday saaxiibkii ku caawiyo balliga muuqaalada markaa hal iyo labo aan qax ka siino basasha in yar intaa soo qaadid xagga dambe iska geli xagga dambe iska geli xageedi bimacnaa qof meeshu ka saxarooda ee dabada talaqa adigu ma tijaabisa layga sheekeyn mayaana tijaabiya la socda macbuudul arliyo maanta basalay maray hadda u barta ka warar ebir moos iyo adduunyo kale aan isku aroorsho waa qarisnimo farsamaysan arka sheekh maaha sheekh maaha waa lagooya socoto hortaha ku dhasha way tege way tege oo waxay ku tege maanta baasha basada hadii marayso beri qare iyo cambe iyo baradho iyo moos iyo adduun hadday tagto hadda soomaaliyaha ka mashuurka idinkaa baasha basal keena weliba sheekh wuxuu ku leeyahay intuu la waxba gacanta ku qabtay nin walba godkiisa isaga yaqaan oo sidaan ku laabanaynaa marka kashka wuxuu ku leeyahay bashashii jeexeedii halkaan saarnayd aawo ku tahay su'aal xuma xaajeedu wixii dooli qaata xataa ragga maa looga shakinaa macnaha sanadkan maanta jab basal meel ku jiray haddaa xaasla tahay oo jabkaas basasha jikada laga waayo xaaji haddii jabkii basasha haba dumarka sheekada intii ku wareereyna waxay ku leedahay horta basasha guduud miya cadaan miya maystan jaalaha waay gabadhaan basala ka maqan asiri waxba annaga walaalay facebook aan naga xijin wadnahan ridine basasha haddaa laaday xaajiga weydii kulay xaaji waa yahay dhanka muuqaalada haddana aan ku yaranasano sida sheekh badbaad oo dhahayaa u jeeday dabada waxa la iska geliyo macnaha waalan xaggee dadkan u socdaan xaggee loo socdaa sheekh dhan oo dhahaya dabada waxa la iska geliyo khaniisiinta dabada waxa iska gelin jirtay culimmada miyaa bilowda hadda dabada waxa la iska geliyo dumarkii waxay taagan yihiin war ilmaada riyaalo markii hore yareedeen markii hore bataqaana dad tiim badana lifti qaatay hadaa haddeen idinka basal iyo wax bilowdaan soo kulliga lifti qaadan maysaan anaga maxaano dumarkii meel kale ka xisaabtamayaan waa yahay dhanka boostiyada suuqa basal waa ka soo waayay maanta qaalina way noqotay sidee wax u jiraan warshiiqii miyaa warkiisa macnaha fiiri basasha markii hore waxay ahayd 25 senti hadeer hadii hal basal hal door la gado ragow idinkaa macnaha mas-uulka ah filinkaas idinkaa keenay xitaa waxaa la yiri meelaha fadhikudiradii masaajidada iyo meelo fara badan oo rag isugu yimaadaan jawi basal basal ay ka jira xalay ma basal badanaa la farsameeyey macnaha saakay wadada
qolof basasha haystay oo daasanay ugu leedahay gabadhaas adiga markay doontay guriga ilaa suuqa daaqad kasta basal qolofkeeda ayaa la dhankii muqaalada aan ku laabano sida anigu aad baan u hubaayo waa tijaabiye laga sheekeyn mayaana tijaabiye la socotima sheekho imika ma waxaad iga dhaadhicinaysaa baashan dheer ee cas ee gacanta ku haysid adaa soo tijaabiye dabadaad soo kastasay sheekho miya sheekho oo sheekh dabada soo aroshay baa tahay subxaanallah sheekho nacalaa kugu taala ragga dhiiqa lacagaa u gelaysaa sheekho شيخ شيخ أنا تمت زوجة شيخ بس عشت ما زوجة شطي أنا هتجابي كراء شيخ قلنا لا قول ده شيخ والله بالله ما دحمة قول سي أنتي يقان العفت شيخ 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 بيجيلك ما شيخ هو أنا ماشي بس ما يس ما دحمة قول سو أنا حق استاد أنا حق استاد ولا لو بس إن عملت كبير ويا هاي أنا كوش عنو بس تيا ده منك يروح تاجي هنا نوقها حالي بصل أيام بروي كالس كارك aan ku jiray garoonka macnaha 3 saacadood tutular line up macnaha tiki taka ti barcelona saas oo macnaha oo boosiga falcelin farabadan oo yeeshay ninkii ugu horeeyay ee tijaabiyay basashaas ee ka warkeenay nano waa nano oo ku salaamaya la jiro oo ku salaamaya kabtaada kabween waa kabtaada ima gashay oo ku salaamaya muxuu yiri al muxuu basal sheekhan inta horta ma dhaaf inta ma dhaafayna basasha inta aniga kulli horta ii koow ahayd waa maalinta uu horeeyay oo aan maqlo basala waxa way inyaa tar qaadanayso waa maalinta uu horeeyay maqlay marka kulli kaftaa skab aniga ii gashamaa waa kab weyne basal maanta dii joogtayna bir qare yaan baa ku soo xigeey dadkii safarkaas basasha raaci lahaa diyaaradda basasha dadkii fuul lahaa idinkay idii taala aniga kuma jiray kabtayga banaanka انت حنوشن الله عافيه قال لي هاي برامج كيف انت بولشده قابكي او فلعيسي بسشا انت اسمك شو جوجوين يا برامج خل عيو قرح بض وقد يا عندكم انت قرح بض لي كل بس سبسكرايب وحرش من الكود التالي